shacabiga weynaha ku dhaqan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay aragtiyay kala gadiisan ka bixiyeen doorashada golaha deegaanka oo dhawaan ka dhici doonta maamulkaasi iyagoona sidoo kale fariimo kala gadiisan u direy musharrixiinta u tartamaya doorashadaasi meesha ma caasimadii dawladda Puntland waa magaalada Garoowe waxa dhici doonta dhawaan doorashadii duqa magaalada Garoowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka runtii muddo badan buu consulka Garoowe dhisnaa laga soo bilaabo 2003 ilaa hadda runtiina consul badan baa isbedelay isbedel badanna magaalada waa laga dareemayaa horumarkeeda maayirba maayir buu ku biyay horumar fiican baa la gaaray laakiin wali sidii la rabay ma noqon waxay ahayd in la helo baahiyo badan oo asaasi u ah bulshada dhexdeeda ah oo runtii aan horey loo helin kuna baahan inta badan ay ku taamaan oo ay ku darsadaan maalin walba qorshayaashooda marka u tartamayaan duqa magaalada Garoowe waxaa muhiim ah dhinaca nadaafadda waxaa muhiim ah dhinaca kala bilicda waxaa muhiim ah dhinaca layrarka waxaa muhiim ah dhinaca kala adeega bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada oo kale ay rabaan hool inay ka qaataan oo ilaaliyaan dakhliga laga qaada habarta baradhada ama yaanyada gadana dib loogu celiyo amnigeeda nadaafadeeda iyo wixii kale oo munaasab ku ah oo ayaga ay la tahay inay ku lagu hagaajin karo bulshada ku nool marka maayirka waxaa laga rabaa magaalada Garoowe inuu qanciyo consulkii soo doortay maaha laakiin waxaa la rabaa deegaankii ummaddu adeegay service-koodii inuu gaarsiiyo ma jiro maayir dhaqaale iska wato intuu degmada yimaado malaayiin dhaqaale ah ma jiro qof intuu meel iska yimaado lacag iska wato laakiin dhaqaalaha waxaa laga sameeyaa bulshada bulshadaana dhaqaalaha haysa dhaqaalaha hayaa marka waxaan ka rabnaa qofka imaanaya duqa magaalada Garoowe inuu noqdo qof dadka hantidoodana ammaano ku noqoto waxa uu hayana magaalada waxay u baahan tahay maayar qaata go'aan adag oo ka duwan kuwii horeto ka duwan ayay u baahan tahay dhulka deegaanka noqonaya iyo dhul xoolaadku waa inay kala sharci gelisan yihiin oo dowladdana uu la kaashado markaasna oo waxa weeye oo aysan labadu isdhexgelin aysan isdhexgelin ma garatay marka waxa weeye saasay dowladdu u baahan tahay waa inuu dowladda la kaashado dhulka dhul xoolaadka ah iyo dhulka deegaanka waa inay labadaas kala xadaysan yihiin markaasna go'aan adag leeyahay aan lagala soo noqon meesha magaaladu marayso iyo bilicdeeda aan cidna loogu soo gahibaysan iyo dhulka dhuldaaqsimeedka iyo dhul deegaanka wayna kala axadaya magacaygu waa Habiib Nuur Muuse dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed intii magacayga iyo muuqayga garanaysa gaar ahaan reer Puntland haddii aan fikraddayda ka dhiibto nooca ama maaragtay qofka loo baahan yahay degmada Garoowe ama caasimada Puntland inuu maayarka ka noqdo waxa loo baahan yahay sifooyin badan inuu leeyahay ay ka mid tahay marka koowaad inuu leeyahay aqoon buuxda mid maadiya iyo mid diin iyo labadaba tan kale waxa loo baahan yahay qof yaqaana deegaanka dadka sida loo kala dego iyo sida loogu kala nool yahay daaq iyo miyi iyo magaalaba labadaba waxa kaloo loo baahan yahay qofku inuu khibrad shaqo u leeyahay oo arrimaha bulshada ka soo shaqeeyay uu in badan ku soo dhex jiray qof noocaasa oo ma garanaysa dulqaad badan oo leadership quality-gii ay u dhameystiran tahay haddii aan taabto waxyaabaha meelaha la rabo inuu maaragtay ka shaqeeyo waxa loo baahan yahay bilicda degmada oo Garoowe inuu hagaajiyo waxa loo baahan yahay arrimaha bulshada inuu wax badan ka qabto waxa loo baahan yahay inuu amniga wax ka qabto waxa loo baahan yahay waxbarashada iyo caafimaadka asaasiga ah ee degmadu u baahan tahay intaba inuu ka shaqeeyo marka waxaan anigu kula talin lahaa dhammaan dadka maaragtay codkooda ka dhibanaya khaasatan xildhibaanada la soo xuli doono inay horta ku doortaaniin qofkaas aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo waxyaabo badan iyagoo qadarinaya inay ku doortaaniin aqoontiisa iyo khibradiisa shaqo aysan laakiin safiirsan yaa jeebka ku buuxin kara
يا بريكا مالين وحكسر عنك دا إن يجو إنه استعمال يا كوربشن هدي أنا فكر جاي كذي تو ماير بهالشي جروي أنا وحنا قرن شعب وجب قادين لها هنا يدورتان ماير وحقبط له كل سوني له هول كرأة أو أمضى الشعب كولا تشنيو ماير كاسكان لو بحنا إن لدورتو أنا قو أنا قفنا التاجين شعب وحنا قعد سنة يا فكر جودة وأح قف وحقبط له طلبوا مهري بوسو بروبرسنا قف وحناقبتو هري نوودو دان يرتلا تشتو ولا يعشلا تشتو وحقبط له إن لو دورت أو كرتي يقو أنا وحيو بحنت هاي قف ودني هلا بعيا ما أنت إن لو دورتو قف فهم يا سعد كيبل شذي قاعدتك السنوين تا مرك عزيمة دا ما دا بايجروا وتحي قال هذا بلعدة أما أوه قال إنك جهر ريا سوماليا وأباهن إن سلك عصا ميسو إن لا تحت تعزم هذا عالمك إن لا تحت تعزم هذا سوماليا كل هذا يعني كأنه صبح دونا قال هذا جروي إني هندونا وطيلة وطلوا ناكسن وما أنت هرمر قارسين كرا جيجن أنشجنا waxaan aaminsanahay inay garowayeen oo baahan tahay hormar aad iyo aad u baahad ballaaran inay hesho gudoomiye macalinka soo bixi kara hawlaha horyaala waxaan rajaynayaa in ay dooran doonaan qof aqoonyahan oo qalma waxaa yeelay waxa loo baahan yahay qof hormarin kara deegaanka maadaama ay tahay caasimadii waxaan rajaynayaa in doorashada uu soo fool leedahay doorashada Puntland marka waxa la raay gudoomiye ka soo bixi kara mowqifka loo doortay inuu yahay mid boqolkiiba boqol u leh karti iyo aqoon bismillaah magacaygu waa maxamed xuseen bulaale ku nool caasimadda Puntland ee garoowe marka la dhaho su'aasha la dhaho marka la weydiiyo su'aasha ah maayir noocay loo baahay maayirka loo baahanyahay waa inuu yahay maayir aqoon u leh hab maamulka dawladiyan ahaan dawlad ahaan maamulka yaani aqoon u leh ah cadaaliya mudooyinka u dambeeyay reer Puntland ahaa oo Puntland joogo xogaal ah wa xariir maxamed koosar